dadku inay ku jecladaan waa shay aad u qiimo badan. Waxaase ka sii qiimo badan Allah ku abuurtay inuu ku jecelaado, in uu dadka oo dhan inuu ka jecelaado, inuu asaga xaggiisa aad noqotid. Allah ku abuuray harag, lafo iyo dhacaan isugu jira ka abuuray, sidaas aadna ku jecelaado waxa adduunka ugu qiimaha badan. Maalin baa waxaa la yiri, waxaa wada socday nin iyo xaaskiis. Waxay wadada kula kulmeen meel aan gurigooda ka fogeeye. Nin oday ah oo la leema qaba ama gariiraya, ninkii ayaa lugta meel dhiiqaha ku dhufsaday. Odaga ahaa, dhiiqada ayaa waxay ku firdhisay haweeneydii. Haweeneydii way calaaqday, waxayna ku qaylisay ninkii odaga ahaa. Ninkeeda oo asaguna arrinta ka carooday ayaa ninkii odaga darbaaxay hal mar ka soo jiiday. Ninkii odaga ahaa mar kale ayuu dhulka ku dhacay. Markuu soo istaagana, ninkii fiirsana wuxuu arkay ninku inuu yahay ninka xoog badan oona u bareeri karin. Hadal hoose cidi maqlaynin ayuu ku hadlay. Ninkii iyo xaaskiisii way iska tageen. Guriga marka ay galeen, ninkii jaranjarada ayuu ka soo dhacay, waana uu sirbanbaxaday ilaa uu dhulka ku dhacay isagoo meyda. Haweeneydii dibbi u soo laabato, ninka odagaahi bay ku qaylisay, waxayna ku tiri ninkayga daadilay ilaa ay dadkii ehelkiisa ehelkeeda ahaa, ninkii dhintay ehelkiisa ahaa isugu yeertay. Kadibna ninkii odaga ahaa ee laleemada qabay, jeelka ayaa loo dhaadhiciyey. Intaa dabadeedna maxkamad ayaa loo gudbiyey. Haweeneyda oo sheeganaysa in ninkeedii ninka odaga dilay, waxay u sheegtay xaakimkii ninkan inuu yahay sixiroole, ninta faafloowga inuu yahay, kitaab gaabloow uu yahay, ninkeedana oo sidaas isku dilay ayay u sheegtay. Ninka xaakimka ahaa ayaa ninka odaga ahay weydiiyey dhacdadii ku dhacday. Waxa uu yiri ninka odaga ahaa, anigu waxaan ahaa nin oday ah, welibana waxaan ahaa nin xanuunsan, dhaleemo ayaan qabaa, da'na waan ahay. Anigoo soconaya ayaa waxay hor yimaaday gabadha iyo ninkii qabay. Meel dhiiqaan u arkin ayaa lugta ku rufsaday. Deedina dhiiqadii ayaa gabadha ku fariintay, ninkii baa hinaasay. Markaa buu dharbaaxay xoog leegu dhuftay. Markii aan ninkii dib u eegana, waxa uu noqday nin iga xoog badan. Xooggiisa weyn darteed ayaan kaga baqay. Ilaahay ayaan u sheegay, Ilaahay wax ku iri, ruux addoon, aniga iga xoog badan ayaa dhib ii geensay, adiga ayaana ka xoog badan. Hinaaso uu qabo ayuuna ugu dilay, dulmi ayuuna ugu sameeyey. Intaas ayaan Ilaahay u sheegay. Daqiiqado ka bacdina waxaa ii imaatay xaaskii oo ninka la socotay oo oranaysa, ninkayga adiga dilay. Intaas ayaa dhacday, ayuu yiri. Xaakimka ayaa wuxuu ku yiri, haweeneydii ninkaagu wuu hinaasay, waxaanu hinaasihii ku dilay nin uu ka xoog badan yahay, laakiin isagana waxaa dilay ninkii uu dhibka u geystay. Ilaahii oo jeclaay oo dhibkaa ninkaagu geystay ka hinaasay ayaa ninkaagiina dilay. Sidaa la ajligeed ninkan wax dembiya ma lahan, ninkaagana ma uuna dili, laakiin ninkaagu xoog buu sheegtay, isagana Ilaah baa xoogu sheegtay. Mahadsanidiin.